gudaha bulshada Soomaaliland ayaa in dhawaale waxa soo baxay kobaca dhinacyada ganacsiga iyo ka faa'iideysiga khayraadka dabiiciga ee dalku leeyahay iyadoo xooluhu ay yihiin laf dhabarta ugu muhiimsan ee dalka Soomaaliland ilaahay qaniimada u siiyay qaar badan oo ka mid ah ganacsatada Soomaaliland ayaa waxa ay hal abuur ka fidiyeen in ay sameeyaan dhul beereed iyo dhul daaqsimeed xoolo dhaqato iyo beeraley ah taasoo ay ku beeraan dalaga si toosa isla markaana xooluhu halkaasi loo habeeyay cawska iyo anfaca ay ka cunaan iyagoo halkaasi ku tarma oo si wanaagsan oo miisaanle ugu tarma barnaamijkan aynu diiradda ku saarayno qaybaha abko kamal dhiil farm ayaa waxay ka mid tahay nidaamka loo sameeyay in xoolaha ay ku dhaqaan ganacsato fara badan oo habkan u sameeyay iyadoo beerta iyo xooluhu ay yihiin laba aan kala maarmin dhulkan aad arkaysaan waxaa ka baxaya dalagii iyadoo arabikhi iyo haruud lagu shineeyey meelo fara badan waxaana hareeraha ka daaqaya geeri oo halkan dhaqmaad ku ah waxaana alifay qaar ka mid ah ganacsatada Soomaaliland waxyaabahani waxay qayb ka yihiin horumarka iyo kor u socodka ay bulshada ku tallaabsatay intii awoodi karaysa barnaamijka socdaalka kamaradda Harwanaag News ayaa waxaanu halkan diiradda ku saarayna arrimo fara badan oo bulshada dhexdeeda ka jira iyo faa'iidooyinka ay xoolaha iyo bii'adda iyo nolosha caadiga ahi ay u leedahay bulshada Soomaaliland oo in badani iminka ay ka digirogatay noloshii xaqiiqda ahayd ee dhinaca deegaanka iyo xoolaha iyo weliba beeraha iyagoo u wareegay dhinaca magaalooyinka oo ay u soo digirogteen dad aad u tiro badan oo kasoo hayaamay deegaanadoodii barnaamijka socdaalka kamaradda arrimaha kobaca bulshada ee dhinacyada xoolaha dabiiciga ayaa waxaanu ka wareysanay Cabdi Xasan Xuseen oo ka mid ah wakiilka shirkadda weyn ee Abco Dhiil Kamal Farm oo aan ku soo wareysanay beerta Cabdi Xasan waxyaalaha aan weydiinay waxaa ka mid ah maxaa ku kalifay inay bilaabaan in xoolo dhaqato dib loogu noqdo oo xoolihii dib loo dhaqo iyadoo beero loo xidhay bismillaahi raxmaani raxiim anagu marka hore aan ka warran waxaanu ahayn ganacsato kabacdi waxaanu taragareynay in aanu ugu noqono dib nolosheenii dabiiciga ahayd dabeetana saas aan u kaliftay in aanu xaggana wax soo saar ka samayno sidaas aan u kaliftay in aanu beerahan iyo geelan iyo xoolaha fadhiisino geelu imika si aynu aragnay adigii ogaa oo todon ayaa beerta joogay badankiisa uu dhalay qayb ka mid tahay intana kaliya kuma koobna inta kalena beero kuna kala oo maxay hayday ka mid ah aagan qoyta ayay ku jiraan hawsheeduna ilaa iyo aanu ka gaarino waa si wadina insha Allah hadii la helaado Cabdi Xasan marka adiga iyo imso qofba hawshan ku guda jira oo bilaabay fikirkan iyo ka yimid qorshahan yaa lahaa markii hore bismillaahir raxmaan raxiim fikirkan wuxuu ka yimid mas-uuliyiinta shirkadda leh aniguna ha awludeen ayaan ka ahay gobolkan dabeetana sidaas aanu gacanta aan ugu hayaa fikirku laakiin markii hore wuxuu ka yimid nimanka meesha leh in ay bacimistirkoodii aan ku koobnaan halkan ay xaggii miyigana dib ay ugu noqdaan waa kuma ganacsadaha marka aad adiguna wakiilka u tahay cabdillaahi xirsi odowey abko yaa idin kala qayb qaatay dhinacyada xukuumadda iyo markaad eegto ama talooyin iyo dhinaca qalab iyo arrimaha yaad kala kaashateen ee idin kala qayb qaatay bismillaahi raxmaani raxiim waxaanu nagala qayb qaatay oo aanu kula tashanay agaasimaha wasaaradda beeraha agaasimaha xanaanada xoolaha labaduba hawl ayay nagala qabteen gacawina way nagala qabteen wax soo maxay ahayday fikrad ahaan iyo tal ahaan labaduba wasiirka xitaa beeraha ayaanu keenay oo geenay isaguna tal naga siiyey marka anagoo kaliya ma ahayna waanu fikradda waanu ururinay oo maxay ahayday waanu dadkan u dhex dhignay hadii ilaahay markaan bilaabin Reer Cumar ka mid ku baa soo dad badan oo kala jiray iyaguna hawshan galay. May way jiraan dhowr kala jira. Waxa jira in iwaada la ilaado oo maxay ahayday agteedo isna geel soo kala ayaa jira. Waxa jira niman iyo kuna magaalada ku dhow oo in cal qoys la ilaado. Way badan yihiin oo way jiraan. Marka tirayntee leg ba geel marka la isku daraa ma looda iyo ariga iyo xoolihiin waa tirayntee leg.
loodu halkan iyo hargeysa labada way joogtaa hargeysa GW joogtaa badankeedu halkan waxa la keenaa kulba inta riman ee soo dhaweysa la keenaa marka ay soo dhaweysana hargeysa GW la geeyaa loodu waa 20 geelu waa 80 iyo waxba dheer 80 macluum qashis marka lagu daro arigu waa 120 inta way miisanka joogaa hortan geerta la shaqala waxa jira caanaha laga lisaa xoolaha oo masal magaalada la keenaa geel oo kale dadku aad bay u jecel yihiin inay caanaha geel isticmaalaan looduna sidoo kale waa la mid magaalada Burco caanaha intee leeg baa ka soo qaadan geelaasoo la keenaa geelu imika ayuu dhalay caanihiisu weli mayso walidda maqashaa lagu yirkorinayaa habeenkii waanu keenaa aroortiina waanu keenaa 80 koob 100 koob labada goor marka la isugu intaasoo keenaa dad badan oo macmiil ah ku xidhan oo qaata marka aanu keenno iyadoo la sii sugayo oo maxay geelan geel kale wax xoolahan la fariisiyo iyo xoolahan saqa waxay ku kala faa'iido badan geelan waa geel nafaqaysan oo caanaha laga soo lisa ayaan maxay hayday dheecaan iyo fitamiin leh iyadoo la sii taagan yahay dadku ay weelka iyo lacagta sii bixiyaan nimadna marka idinka dhaqaalaha idinka soo gala ma geela dib ugu celisaan mise siyaaro kale aad u isticmaasho waxaanu dib ugu celinaa geel iyo beerta ayaanu dib ugu celinaa labadaba geel oo aan kordhino iyo beerta oo aan ugu shaqeyno calafka wax soo saarka calafka loogu soo saaro dee loogu shaqeeyo dadka maxaad u soo jeedinaysaa adigoo fursadan ka faa'iidaysanaya in xoolihii dib loogu noqdo inay wanaagsan tahay iyo kale anigu ka faa'iidaysanaya barnaamijkan kamarada socdaalka waxaan dadka ay hadhoonaag waxaan dadka ugu sheegi lahaa in ay bahasha aynu meel dheer ka doonaynaa ay agteena taalo oo aynu dib ugu noqono maxay ahayday wax soo saarkeeni dhulka aynu ugu noqono aynu xoolihii fariisino xoolaha dhulka loogu talagalay dhul beereed iyo waxa la yiraahdo xoolo dhaqato beereley iyo dhul aan maxay ahayday beeraha deegaanka caashira laakiin dhulka dadka xoolo dhaqato beereleydi inay xoolaha fariisiyaan oo calaf u sameeyaan ayaan ugu talin lahaa marka maxay kaga duwan yihiin kuwa socda masalan meel dheer geedi u guuriyay haddii aanay dadku awood karin taa haddii aanay awoodi karin dadku wax weeyaan baysabaysa waa loo galaa annagu markii aanu bilaabaynay maxay ahayd wax yar baan ku bilownay lix xaalad baa ugu horreeyay geela dhowr isteedka maraya iminka neefku markuu fariisto ee uu nasto ee biyahan meesha lagu siiyo wuxuu noqonayaa cad iyo caano neefku caanaha laga lisaana waxay noqonayaan fitamiin ay noqonayaan xoolaha geedigii way ka nafaqo yar yihiin caanahoodii cadkoogi wax xoolaha fadhiya way nasteen wixii la siiyaba ku filnaaday dabeetna neefku wuu nasanayaa wey aad iyo aad buu mahadsan yahay cabdi xasan xuseen wakiilka shirkadda abco liil kamal farm oo aan ku wareysanay magaalada burco ee xarunta gobolka togdheer isagoo aan wanaag news uga warramay arrimo fara badan oo ku saabsan sida dib loogu noqonayo xoolaha dabiiciga in dadku ay samaysan karaan oo awoodda iyo dhaqaalaha marka la geliyo uu ka wanaagsanaanayo kan kale ee geediga xoolo dhaqatada ma caawisan cabdi su-aashii ugu dambeysa hadaan kuweydiiyo xoolo dhaqatada waxaan ku caawinaa hadii jeer xilliga anagu calaf baanu dhignaa ma iibina keed baan ugu dhignaa waadiga soo arkay hangar weyn oo beerta ku yaalla marka jiilaalka ay dhulka uu calafka ka yaraaday dhulkii abaar noqdo xooluhuna ay u dhalaan waanu siinaa waxaanu siinaa calaf mid walba awr baan u rarnaa gaari baawarta yar baan u rarnaa ka gurtaan dhahnaa waan caawinaha goobtan aynu joognaa waa beerta weyn ee abco dheeri kamal farm oo uu sameeyey ninkaa ganacsadee shirkadda abka leh iyadoo cabdi xasanna ka mid yahay wakiilkiisa guud ee halkan ka shaqeeya waa beeraha dejinta xoolaha ayaa la yidhaahdaa waxaa lagu dhaqaa geelii loodii iyo arigii inkastoo looda iyo arigu ay goob kale yihiin halkan geel tiro badan baa ku dhaqan sida aad ogtihiin waxaa muuqata in beertani tahay hadhuudh bisha diisembar oo 20-eeyo ku dhowna uu hadhuurkan yahay kaa bislaaday soo baxay ma roobabkii dayrtii ugu dambeeyeyba xasiidda laftigeedii dharshaaqo nin cunay ma dhaaya yaree markaan dhargadhiisibana oo waxyaalaha bulshadu inta badan ka indhasaaban tahay iyadoo hadallada siyaasaddu wareeriyeen barnaamijkan aanu ku jirnay la yidhaahdo socdaalka kamaradda ayaa qayb ka ah in arrimaha bulshada gunta hoose loogu dhaadhaco
دكتور عبدي موسى جامع يسدوها وسارة حنانة حولها قبل كتقدر أيا قيب كاه تدك الله الصعودة استمر كان كو حولا حولها حنانين تودة يبيرها النظام كله سمي عبدي موسى جامع كسودوه بالحلوناك نيوز. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم استعان ونستعين على أمر دي والدين أدب فرحتنا وطهي إن نجلس أن لا يكتان كل يدي وحصو ساركا هرين وارك تروح حوله نوحة هاي سبورتس جيل موبايلا أدي موبايلا لكن حول ده تبير لي سيستم كان عصب ولي ما يدنا ديدت كينو براكتس كرين لكن فرحات وين بينو طهي إن نجلس وقف عركت ده كمرة ده إن نجلس وقف كشان وأدركتان وحصو ساركا كوالك تقدر أي قيبتها حول دتشنت and waxa laga gudbayaa imka waad arkaysa dadkii ganacsatada ahaa in imka abuurayaan system xoolo dejintiya oo dadkii xoolii sports ka ay soconayay ee awoodoodina deelumaysay marka xoolo la dejiyo ee ay xooluhu agrobus release dadku noqdo system kan oo kale waa system ee aad u qiimo leh and marka waxaad arki kartaa in neefka cadkiisi iyo aanihiisi labadii wax soo saarkii neefku kordhiyo wax yaraanaya cudurradii waayo soo yaro la abu ku xidhan yahay ismaarkan xoolo kale aan wax soo saarkoodu korbu u kacayaa waa caanaha iyo cadka iyo wax walba aan waa system aad iyo aad aanu yaani u soo dhaweynayna ka wasaaradahan dadkana lagu dhiiri gelinayo runtii anagu waxaanu ka taageernaa dadka noocan oo kale ee xoolaha dejiye ee noocan systemkan إن أنا خلاص لنا حاجة سيستم كفودر كي حاجة علف كا لسينا يو يداو أنت عذر هذا بقى عاد ما نقول تلنا بيرتنا عاد ما نقول شقينا ويقف مرك كل صحيح رادو حاجة ويحسي أقون تادي بدو حقد رئيسة كيسي أمر دكتور عبد موسى شامع إنك استوى قانون لهذا هاي بيرها هي حولها بودي أثاي دكتور حولها إن هذا هالك واحد نكو أرجعنا تلاقين أو عرب خذي هارور كيا الروابط كي قارموي وقصب حي أنفعني أنفعني وقصب حي الروابط كي ديرت كي قدم بي وأنا أركي سانو ولي ده وغرين صوت راح ويان إن وحي كتوسا يسا هدي دول كي وحل جريدو إن وح كصب حي أنا وديدت كي ألف كان حول دقة تدي أون دواد الله هير دول الله إسكا أوتي بتشيرة وأنا منافع الله كبيري تاني واحد صلاو تهدت كي دول كي أوتي يا عاوز كوبيرية إن عارف كي حلال إما قال كنا بفاي ده كم قطع نيف كي إن عارف كي شو كيالة أو برد قايمر كلا ما قايمر لقى دبوا لقى له هذا سبولك وسبول كني مثلا شرو كامر كلا شرو ده أنت كلا هذا يسوى حيستعمله يا نيف كي مركا هو دبل بنفيت نيف كي نفايد وهلاي وحويا وحنا يا بلكي دين عكلا لو حويا عارف كي دتك يوحي عن لهاين الله في النورشي بين هذا كوكو ترين تلعب دي بوجي لكن واحد عارض عيان ترى نندن إما كبقول يشني توان يكتر ويا لكن بقول يشني يتوان كا يكتر أنت بيران وادرك تا بق مرك لا يجو بديده دوي بيران تاي سبنت بقول كي بتدوات هم بيران صدم بحر صدم كاس واحد كتيرة صدم نيف وجيلة أو نلاي مك أو رمضة جيلة إمك نلاي بحرمضة لا يدمر كن ترمنو على جهان شرحوا كلمة الرمض هو جيلة حتى نلاي that means waxa weeye sodonka waxay leedahay capacity carrying balaadan sodonka geela hadii dadku wax arkaysan nin 12 halaad oo ku dabbaay waxba ka helin aan ka helin aad ka helin magac raadis weey geel baan leeyay haduu beero u sameeyo marka waxa leedahay aan ficiisu ka kordhilaa system kan oo kale hadii loo dhigo oo dhulku waa laba qaybo dhulka xoolo dhaqatada oo waa xoolaha waxay ka mamnuuc tahay beerileyda dhuno waa dhul xoolo dhaqata beerilay waxaan dadka ku hadiyo goor ku dhiri gelinayn dhulka xoolo dhaqata beerilayda ah ee calafkii xoolaha iyo calafkii dadku labadiba ka baxayaan in xoolaha loo jiheeyo iyo dadka loo jiheeyo wax soo saarka xoolaha iyo beeraha oo sidan oo kale halkii qofku ku xiiqila geelaan manafacaad lahayn wax soo saar lahayn imika geelan oo kale caanihiisa fiidka iyo subaxiiba caana magaalada la keenay lacag baa laga helayaa isagii wuu nasanaya oo aragtii ahaan markaynu tagnaaba inuu arki doonaay dee uu ka wanaagsan yahay geel kasta aduu meesha jooga marka dadku waxaan ku dhiiri gelinay in labada system la isbarbar wado beeraleydii iyo xoolii laakiin meelaha ka baxsan beeraha waxa weeyaan iyada looma ogola dee in beer laga sameeyo oo wax weeyaan xadayn baa jirta
intaasina oo dhulkaasina oo beereley dhulkaasina waa xoolo laakiin waxa jirta dad intay dhul iska ooteen oo xadkii beeraha ku jira oo aan manafaad dad iyo mid xoolo toona soo saarin isaga uu intu yar cawso soo saaro waqtiga xajka iyo in yar cawso jaro uu ka hela dabeedna beerta halka kaga taga waxaan oran lahaa deetani waxay u tahay dhirigelin iyo in dadku wax soo saaran karo labadii calaf baki xoola iyo ki manafaadkii bini'aadamka عبد حسن حسين وحوية ووكيلك شركة قناع سيجي أبكو كمال فام أبكو ديري كمال فام ها كمال ديري فام أو شركة قناع سيول الوضن القانو دي سبير بارك يميرها تكانو وينار كسكولة عبد حسن مقالة برعانة وطقا وتكان كوكا شقي هالكن مع وستو قابس هذا جيل لقمات كيس ترى انت اللي جو جيل ابا هالكن كنا البرت واحد كنا الصدر نف صدر دلي ايا كنا يو هاي هذا انت هالكن مكجوجتا جيل ودوري ستيت نف انت عن هاي هذا رمنا يني واحد كجوجا بير قارة بيرت الواحد كم يتأفر بيرت أصلا أكلا مد لود بيجوجتا مد أرجع بيجوجا مركا تن واحد كم يتأفر تاب بيرت أصلا أكلا لو سمي يلدج حول الدجدة عبد حسن واحد شراء بيرح كلام الدجان كان قويتا نواحي جيد وما مسوى أمريكا ودمان ودجان كان قويتا نواحي جيد مركا تيرين تيلا جوا يجي لك كلاي حوارا كلاي ولوري ستيت المركا اللي سوق جيو لوض والله باطري متك أنت هكذا شوكتا أرجو وبقول يسنت يكون أنت شوكتا أنت تيلا جوا لقوا بلعب المركي هراء جيلا لقوا لقي نظامك بسم الله جيلا صدق حسن كور أيام كبر ونيل لحنيف أرمن يعني ابني كبعد يصير كل بقى إنه قدر إني قارمان بقار المغشى وطا وحق علي دوري سيت قايمك بقى إن صدق حصلنا كور إن جيل تلك بقى كرة ومغشى سيمر كلا يقو صوبي راي أو يعني جيل وجيل ولا لا جيل وصلنا كيه ولا لا جيل اللي بيو أفرتن إن أفرتن كيه ولا لا يا أنت دوري مكر ولا يا دوري صن ولا يان وي dadka kala oo iyaguna nidaam ka sameeyo dadka deegaanada ee Soomaaliland ama ganacsatada kale ee awoodi karaya inay nidaam kan beerahan u sameeyaan in ma jiraan oo idin la mid haa way jiraan oo isku dhownahay imiga beeraha kale ee qaar kamid ah ugu dhow oo iyaguna soo kala u sameeyay marka way jiraan yaa kamida shirkadahaas waxa kamida oday maxay ahayd kami doon isku dhawnaan isku qabsanahay isla sidan oo kale ayaa geeliisu iyo u sameeyo isla ay xilay hilay u joogan adigu aroortii waxaad u shaqo tagtaa magaalada Burcood ee reerkuna degan yahay oo dukaanka aad ku hayso waqtiyadaas halkan joogto ee aad geela lixdiisa ku qaadanayso hawada iyo deegaanka iyo neecawda iyo maxaa isbedelay aad dareen nortiyo farxad baan dareemay markan imaado laakiin kuma bedni oo markay hawl jiraan in la daweynayo geeli anba aan laga soo qaadiyo in hadii jar imaada galabti baan imaada markay magribka tahay aanahan qaada aroortina baurga wadada maraya soo saara marka farxad sanimiga ay u wada dareemayna farxad u maan u wada dareemayna mashruuca intee leeg buu sii soconayaa insha Allah waxaanu doonayaa inuu ka baldhino looda oo kale ama geelan oo kale inuu dhowr boqol gaarsiinno insha Allah ku rajaynahay marka waan sii wadin insha Allah hadii la helaado goorma ayay mas'uulka ama mulkiilaha shirkadda ay ku dhalatay arrinta waxay ku dhalatay imika saddex sano ka hor dawladdu maxay ahayd wuxuu ahaa iska dad cawskan iyo waxan garanaysa la sameeyay bay ahaayeen dabeetna qofka markuu hadduu hantii hayo waxa dhacaysa in uu ilaabul maxaa lagu bedelayo dee la sameeyo intana dhirigelin dadka u noqonaysa insha Allah hadii la helaado dharshaqan in culayma dhaayare markaan dhargadhiisbaan ay waatan xasiidiya haruurkii ka baxayaan barnaamijkan wuxuu qayb ka yahay barnaamijka socdaalka kamaradda oo aynu arrimaha bulshada hoos ugu dhaadhacayno iminkana waxaynu u kacaynaa dhinaca iyo geeli oo aanu hordhac idin ka dhignay kuwa dhalay geeljiraha ugu weyn ee geelan aynu maanta xeradan joogno ilaaliya cismaan wuxuu kala yaqaanaa geela qaal maqasha iyo mid waliba ka u dhalay sida afka loogu galiyo sida loo raaco sida loo maalo iyo waxyaalo kale oo fara badan iyo heesta geelaba inagoo barnaamijkeena ku gabagabeynayna cismaan ayaan leh inuu heestii geela bal dadweynaha daawanaya ee dunida dacalkeeda jooga inuu xoogaa uga sii daayo
بسم الله الرحمن الرحيم قيل مرك فري نرجعها هل ولا مرك ده إن لوسو دايو إنت عاني أنا مرك عاني دسرين أما عاني نف كده ديدين مرك فري يلا قرنه سو معني ما أقول كي قرنه سه هل ولا نف كده ستوسة أيه وقتي ما ده ستوسة بيه وقتي ما ده ما قش ولا واحد قرنه سه عد كيسة ينف مرك وسو نف كير مرك ولولين ما قشها aa indiga haye garanaysa ha in marka anigu tadee diidana ha waxa ilaahay si loo sabaaleeyo ama loogu neefka loogu dhigo ha way loogu yaryareeyaa marka waa loo yar xiri karaa waa loo yar sabaalayn karaa si sabaalada heesta geela dad badan ba aad ku xiseynayo oo daawanaya in adigu soo koobay waxooga ka siida heesta geela way deeban tahay midheed haye marka adigu ninka deem garanaysa rag qaar wax yaraan xibna gudani xalaal iyo xoog midna kuma xuma ayaa lagu heesaa magaranaysa xaga marka la doonayo deem garanaysa way badan yihiin heesiis marka waxay adigu heesuhu way far badan yihiin lagu heesaa aynu ku soo booqanay beertani la yiraahdo Abko Dairy Abko Camel Dairy Farm waa socdaalka kamaradda anigoo Cabdiraxmaan Hiiraana ayaa barnaamijkan waxaan ay gala qayb qaatay oo aynu wax kaga weydiinay Dr. Cabdi Muuse Jaamac Isuduwa wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Togdheer iyo Cabdi Xasan Xuseen oo ah wakiilka Abko ee gobolka Togdheer dhinaca farsamada waxay gala qayb qaatay Yasiin Balbalaashe oo ah cameraman-ka iyo dhinaca farsamada ninkii caanka ahaa ee wada taqaaneen oo dhinaca gobolka Togdheerna caan ku ah soo saaray jawaan iyo sooraan ragii aad wax uga duubay deegaankan waxa isaguna aan wax kalmado kooban ka weydiinay hebel ayaan leeyahay oo dhinaca geel ay noo qaabilsanaa iyo adiga magacaagi محمود عوالة عبدي لا يو سجنو قيل ترى عنا اسمعنا يال هذه عاد بعد ما سنتين داو شو عن تين برنامج كن قريب كاري ما بيش هذا قريب هذا كلا قبل هذا سومالي لان أو عن وذين وذي تونو واحد ونا نيوز سدا إيوه نبت